kulanta waan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa Daljirka TV qaybtan waxaan ku eegi doonaa qodob xasaasi ah oo aad ku daawan doontaan warkayaga Daljirka TV qodobadan eegi doona waxa ugu waaweyn oo aad qaybtan ku daawan doontaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland oo haatan xaaladooda meel xun marayso kadib dagaal culus oo ka dhex qarxay Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu Muuse Biixi qaaday talaabo lid ku ah dawladnimada Soomaaliya kadib markii magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu ku xirxiray saraakiil iyo ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ciidamada NISA ee Boorama lagu xiray waxa Boorama geeyay sababta ka dambeysa in la xirxiro oo ay Soomaaliland gacanta ku dhigto maqaalkan waynu ku wada eegi doonaa waxaan sidoo kale wararkayaga aan ku eegi doonaa oo aad qaybtan markaasi aynu ku faaqidi doonaa haweeneydan aad arki kartaan waxa raadinaya laamaha booliska ee Soomaaliyeed waxana la sheegay in haweeneydan ay dhacday lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 11,000 oo dollar haweeneydan haybahan waxa ay ka soo jeedaa beesha Mareexan waxana la sheegay in hubkii caabud waaq lagu bililiqaystay dhawaan ay dadka markaasi saraakiisha iyo ciidamada booliska ay la tahay maadaama ayadu ay boolis tahay ay u sheegtay in maadaama ay beesha Mareexan ay ka soo jeedo hubkaasi si raqiis ah ay uga iibin doonto lacago ayayna aruursatay sidaas ayayna baxsad ku tahay oo haatan laamaha amniga gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa meel walba sawiradeeda dhigay oo ku baadi jooga xogta haweeneydan la raadinayo oo haatan dawladda Soomaaliya ay sida weyn u raadinayso ayaan warkayaga sidoo kale ku eegi doonaa waxaan sidoo kale eegi doonaa wixii war ah oo inagu soo kordha inta aan qaybtan ku guda jirno balse intaanan guda gelin waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal haddii tahay booqashadii kugu horreysay aad halkan booqanayso inaad YouTube-ka subscribe aad saarato oo aad gambaleelka furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aynu daqiiqad waliba halkan iyo xogaha sirdoon aynu idinla wadaagno marka muuqaalkan like saara oo share garee saaxiibadiina la wadaaga waa hagaag aynu guda galno qodobka ugu horreeya ee warkayaga hay'adda sirdoonka ee Soomaaliland ee NII-da ayaa sheegtay in ay markaasi qabatay laba xubnood oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ee NISA kuwaas oo laga qabtay sida xogaha haatan aan ku helnay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa la sheegay in ciidamo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ka tirsan lagu dhex arkay magaalada Boorama kuwaas oo ay Soomaaliland sheegtay in ciidanka halkaas joogay ee sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ay u joogeen arbushaad ku aadan sidii gobolka Awdal ay Soomaaliland inteeda kale uga go'i lahayd waa sida lagu yiraahday bayaan goor dhow ka soo baxay ciidamada markaasi nabad sugidda ee Soomaaliland ciidamada nabad sugidda waxa ay sheegeen in ay haatan gacanta ku dhigeen laba ruux oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA ee uu Cabdullaahi Sanbalool Shehu hoggaamiyo waxayna sheegeen in lix kale ay ku raad joogaan oo magaalada Boorama haatan ay ku dhuumaaleysanayaan ciidankan sirdoonka ah ee NISA ka tirsan ee Boorama lagu qabtay ayaa waxa ay sheegeen in ay garab siinayeen isla markaana uu watay xildhibaanka la hoodin la'yahay ee mucaaradka Soomaaliland haatan ku ah ee Maxamed Abiib Yuusuf waxaa la sheegay in Maxamed Abiib iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ay ka wada shaqeynayeen sidii gobolka Awdal qalalaasaha ka jira loo sii kordhin lahaa ciidankana waxa ay dawladda Soomaaliya ay ku sheegeen in ay yihiin ciidan markaasi ciidankana waxa ay maamulka hargeysa ee Soomaaliland ay ku sheegeen in ay markaasi rabshado ka bilaabayeen deegaanada xasiloon ee Soomaaliland ay gacanta ku hayso waxaan qabanay laba askari oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay dhikaaradooda xogtooda oo dhameystiran ayaynu haynaa waxaa sidoo kale haatan ku raad joognaa lix askari oo uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdullaahi Sanbaloolshe oo nabad sugidda Soomaaliya hoggaamiya waynu qaban doonaa oo sharciga ayaynu keeni doonaa oo jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliland ayay laamahooda ama sharciyadooda maxkamadahooda ka soo muuqan doonaan ayaa lagu yiraahday bayaan goor dhow ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliland ee NII-da loo soo gaabiyo oo markaasi ah sirdoon si weyn uga howlgala deegaanada Soomaaliland waxaa la sheegay xaaladda gobolka Awdal oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn u kacsaneed in markaasi ciidanka nabad sugidda ka tirsan ay rabeen in ay arbushaad ka sameeyaan oo xaaladda gobolkaasi ay cirka sii geliyaan laakiin Soomaaliland oo markaasi ah dowlad si weyn u feejigan iyo Muuse Biixi oo ciidan gaar ah markaasi Boorama maalmihii lasoo dhaafay u dirayay ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen laba ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka nabad sugidda ee haatan ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waynu arki doonaa waxa ka soo kordha xaaladda magaaladaasi iyo Soomaaliland haddii ay gacanta ku dhigto lixda nin oo baxsadka ah ee markaasi nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee Soomaaliland ay sheegtay inay ku dhuumaaleysanayaan magaalada Boorama isla markaana ay gacanta ku soo dhigi doonaan waa hagaag wararkayaga ee Daljirka TV haddii aynu haatan ku sii socono.
weynaydan aad arki kartaan waxa lagu magacaabaa double ball ikraan deeq cali ikraan waxa ay kamid ahay taliska booliska ee magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ka howlgali jiray waxa la sheegay in deegaan ahaan ay ka soo jeedo magaalada caabudwaaq ee wqooyiga gobolka galgaduud dhawaan badi waxaad ka warheydeen in magaaladaasi lagu furtay hub aad u fara badan oo si sharci darro ah deegaanada galmudug ku soo galiyay waxa la sheegay in haweeneydan oo ka soo jeeda magaaladaasi hubka lagu furtay ama si kale hadii aan u dhigno in haweeydan oo ka soo jeeda magaalada markaasi ee caabudwaaq dadka dega ee mareexaan ay saraakiil iyo ciidankii booliska ee dhuusamareeb kala shaqeynaya ay u sheegtay in ay u heyso hub raqiis ah sida bistoolado AK-47 shaamashuutaro waxaana la sheegay in ciidanka oo baahi u qabay isla markaana uu arkayay fursad muhiim ah in ay hubkaasi ka faa'iideystaan oo qiimo jaban looga gadayo ayaa hal mar waxaa gabadhan akoonkeeda galay lacag kor u dhaafaysa $11,000 Mareykanka ah waxaa la sheegay in ay sheegtay isla markaana ay ku wargeliday dadkii ay lacagaha ka qaaday in ay magaalada caabud waqti geyso oo ay hubkii keenayso si ay uga iibiso maadaama hubkan uu ahaa mid si sharci darro ah dhanka Itoobiya Soomaaliya gaar ahaan gobolada Galgaduud markaasi uga soo gelayay haweeneydan ayaana gabi ahaanba taleefannadii dinsatay oo baxsatay waxaa la sheegay in taliska booliska ee markaasi galmudug ay sheegeen in haweeneydan saacadihii soo dhaafay ay aad u raadeynayeen isla markaana ay ka raadinayeen magaalooyinka caabudwaaq Galkacyo Gurceel iyo Dhuusamareeb laakiin haatan ugu dambeyn ay quus qaateen oo ay la yihiin waxayna taliska booliska ee federaalka Soomaaliya ay markaasi u sheegeen in haweeneydan oo ka tirsan ciidanka booliska ee gobolka Galgaduud ka howlgala ay baxsan tahay taliska booliska federaalka iyo kuwa galmudug ayaana haatan waxa uu sawiradeeda dhigay meel kasta oo baraha bulshada ah iyagoona markaasi taliska booliska ay sheegeen in haweeneydan ay baxsan tahay oo ay lacag $10,000 ah ay ka dhacday dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ay ku marin habaabisay isla markaana ay u sheegtay inay iibinayso ama ay ka gadi doonto qoryo raqiis ah oo magaalada caabudwaaq dhowaan lagu furtay hase ahaatee ciidamada dawladda ay waxba ka keeni waayeen magaaladaasi dhowr maalin oo ay hareereeyeen ama ay dul joogeen xaaladda magaaladaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay sideedii caadiga ahayd kusoo noqotay isku socodka gaadiidka iyo goobaha waxbarasho iyo ganacsiga ayaana dib u bilowday waxaana haatan ay u muuqataa in magaaladaasi jawigeeda oo degan uu gabadhan mar kale jawigeeda kici karo maadaama gabadhan ay u dhalatay beesha mareexaan ciidamada dawladdanu ay haatan ku raad joogaan oo sawiradooda meel kasta dhigeen wixii war ah oo kasoo kordha xaaladda gabadhan iyo haatan qabashada lahaayo warbixinadeena iyo barnaamijyadkeena dambe ayaad ku daalacan doontaan guud ahaan warkii aad kala socoteen Darajirka TV halka ayaan ku hakinayaa warkan kaysixiga intaan ku kulmi doono dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحال شاقي إن تاليسكا بوليسكا مركاسي قل مدوك أي شاقين إن هويني دان ساعده الصورة في أي أد أرادينيين سلام مركانا إكر هادينيين مغالوين كعابدوا قال كعيو قرعيل يردو سمرين لكن هاتان أقدم بين أي قوس قاتين أو أي لأيهين وحاينا taliska booliska ee federaalka Soomaaliya ay markaasi u sheegeen in haweeneydan oo ka tirsan ciidanka booliska ee gobolka Galgaduud ka howlgala ay baxsan tahay taliska booliska federaalka iyo kuwa galmudug ayaana haatan waxa uu sawiradeeda dhigay meel kasta oo baraha bulshada ah iyagoona markaasi taliska booliska ay sheegeen in haweeneydan ay baxsan tahay oo ay lacag $10,000 ah ay ka dhacday dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ay ku marin habaabisay isla markaana ay u sheegtay inay iibinayso ama ay ka gadi doonto qoryo raqiis ah oo magaalada caabudwaaq dhowaan lagu furtay hase ahaatee ciidamada dawladda ay waxba ka keeni waayeen magaaladaasi dhowr maalin oo ay hareereeyeen ama ay dul joogeen xaaladda magaaladaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay sideedii caadiga ahayd kusoo noqotay isku socodka gaadiidka iyo goobaha waxbarasho iyo ganacsiga ayaana dib u bilowday waxaana haatan ay u muuqataa in magaaladaasi jawigeeda oo degan uu gabadhan mar kale jawigeeda kici karo maadaama gabadhan ay u dhalatay beesha mareexaan ciidamada dawladdanu ay haatan ku raad joogaan oo sawiradooda meel kasta dhigeen wixii war ah oo kasoo kordha xaaladda gabadhan iyo haatan qabashada lahaayo warbixinadeena iyo barnaamijyadkeena dambe ayaad ku daalacan doontaan guud ahaan warkii aad kala socoteen Darajirka TV halka ayaan ku hakinayaa warkan kaysixiga intaan ku kulmi doono dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.